gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani axmed muumin said ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo ugu joogay dalka dibadeesa gudoomiye ku xigeenka ayaa waxa garoonka diyaaradda ciigaal international airport ee magaalada hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin sare sare oo ka mid ah xisbigaasi mucaaradka ee wadani waxaana ku weelinayay maashaanu dalka ku soo noqday gudoomiye ku xigeenku xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee wadani soo dhaweynta kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani axmed muumin said ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonkaasi waxaanu ka waramay ujeeddada safarkiisa ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba arrimo kale oo aada u badan waxaana hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka safar ku maqnayn uk aanu ku tegnay safarkan iminka waftigan aan hogaaminayo uu ku jira cabdi iyo calibe ay ku jiraan oo runtii cabdi yahay nin miisaan culus ku leh gobolka awdalna nin qurbaha iyo gudahaba ka wada shaqeeya uu yahay runtii aad iyo aad baan inaga mahad celinayna runtii madaxda xisbiga waddanka ingiriiska muddadaan ku maqnaa waxyaabaha noo soo qarsoomay waxaa ka mid ahaa kule howlee xisbiga waanu soo dardargelinay oo runtii si wanaagsan noogu qarsoomay shaqooyinkii kale howlaha qaranka waxaanu ka qaban karaynana waanu soo qabannay laakiin waxaad dareemaysaa runtii sidaan gudaha dhibta gudaha ka jirta unbaa runtii dibadda ka jirta waxaad ogtihiin dowladdan hadda iminka madaxweyne siinaya madaxweynaha kaiyo 4 sano dalka madaxweyne ka tahay 4 sano runtii arrimihii dibadda waa buul oo way ku fashilantay waayo waxaanu ka dareemaysaa meelihii aanu maraynay ama baarlamaanka ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto meelihii aan marayno dhan waxa laga dareemayey ama ay warbixinada aanu ka helnay ahayd in ayna ilaa iminka muxuu ahaayey wax waraaqaa ama wax codsiya oo arrimaha meel naga gaadhay oo ku saabsan ictiraaf raadintii iyo gooni iskutaagii dalkan ee muddada badan oo dalkan xukuumadii hore iskaga dabategay ay iskaga dambeeyey ay raadin jireen runtii meesha ka baxday runtii gobolka awdal maaha gobolka somalilan ka go-aya maaha taladana kuma jirto waxa weeye runtii anugu waxaan leahay uun dee wadda ninkaa baxay muxuu ahaaye suldaankii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta gobolku ma ka mid ahaa laakiin somalilan xili shaqsi uu yidhaahdo waan ka go'nay runtii way ka weyntahay waa qaran jira laakiin anu waxaan is leeyahay uun jaaniska waxaa maanta bixisay xukuumadda somalilan baa bixisay cabdirashiid cabdiwahaab xuseen tv ga caalamiga universal hargeysa